waxaa lagugu yiri shalayba sidaa dhacday maanta laakiin maalinteeday leedahay waqtigeedana way leedahay waxaanan aaminsanahay xillibaan markii la keenay golaha wakiilada Soomaaliland guddidii diiwaangelinta si loo ansixiyo adigu waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii dagaalamay ee u dagaalamay in aan guddida la ansixin xubnahan komishinka maanta la ansixiyeyna waxaad ahayd xildhibaanadii ka soo horjeeday inaan la ansixin shalay iyo maanta maxamed khadar maxaa keenay inaad maanta tiraahdo danta qaranka u tanaasul shalay maxaad ugu tanaasul ugu waxaan u malaynayaa maalinka aad leedahay waa dagaalantayna waa anigii hore uga jawaabay dagaalkaasi mabuu khuseyn hala sii daayeeyo hala joojiyo midna muu khuseyn keliya wuxuu khuseeyey annaga iyo nin kaleoo aan walaalanahay oo xildhibaana waxna dhex maray oo aflagaadana dhex martaybah taasi way dhammaatay maanta waxaynu joognaa nuxurka iyo gunaanadkaa la qaataa lama qaato waxaasaa shalay dhacay iyo maanta nuxurku wuxuu yahay waddanka badbaadadiisu waxay ku jirtaa komishanka doorashooyinka inay maanta sii dayno waxaan kugu yidhi tii shalay waa laga soo gudbay maantayna hadda joogna waxaan u malaynayaa inaad hadalka nuxurkiisu haddaad laga warwareego marka dambe meel xun buu ku dhacaa nuxurka hadalka waxa weeyaan gunaanadkii iyo gabagabadii komishankii doorashooyinka qaranka oo aynu maanta u joogno wixii aynu soo dhaafnay hadda shalay tole haddaad shalay tolo wixii ku maqnaa aad tihaddaad shalay tolo ku noqoto wixii shalaybaa waxaa lagugu yidhi shalaybaa sidaa dhacday shalay tole maalinteeday ahayd waqtigeedana way lahayd maanta laakiin maalinteeday leedahay waqtigeedana way leedahay waxaanan aaminsannahay inaynu